garsoorku waa dhidibada cadaaladda, waa astaanta dowladnimada, waa u garsooridda bulsho sharci ku heshiisay. Garsoor la'aantuna waa burburka dowladnimada. Soomaaliland waa dowlad curdin ah oo weli baadi goobaysay ictiraaf 30 sannadood. Dowladnimada Soomaalilandna waxay ka kooban tahay 3 dhadhaar oo waaweyn: fulinta, golayaasha baarlamaanka, iyo garsoorka. Waaxda garsoorku waxay ku aasaasan tahay qodob dastuuri ah oo ka madax bannaanaysiinaya labada waaxood ee kale. maxkamadaheen madax bannaani kama jirto xaajo runta marka aan ku sheego wuxuu maxkamad gudaha maxamed sa gacanta ku haystaa ma jiro isaga lafdigiisana madax bannaani su'aalo badan baa ka tahay madaxdeedu madaxweynuhu ka mid yahay wadada dhinac doona uu maraa dhinacaana wuu mari karaa dhinacaana wuu mari karaa sidaa wadada dhinac doona uu mari karo traffic police ku jibin karo ayuu sharcigana dhinac doona uu mari karaa wadada marku doona uu dhex lugeeyaa marku doona wadada dhinaca shacabku leeyahay ayuu ka maraa marka isku xukun sharcigu dalka wuu liitaa way ugu dhacday aniga intaan garsoor ahaa kiisas dhan oo aan raanti hayay wasiir way gala hadli jireen maxkamadda sare iyo guddoomiyaheeda way soo mari jireen waa kiiska jooji war kiiska sidaa hoodhan way ahay waan isleeyahay waqtiyadii qaarkood waxyaabihii keenay inaan shaqada ka tago qayb bay ka ahayd dabeetana madaxweynihii isagoo warqadii faafintahayd saaray ayaa laga shakisiiyey oo lagi bahkan wuu turan yahay awoodaheeni waa arrintii u horreysay ama tii ugurkeeda ugu horreysay ee dhacday ee ahayd arrin looga soo qaatay maxkamad abiil weliba gaar ahaan maxkamadda sare waa halkii ugu sarreysay runtii in haddana ciqaabtii ama ganaaxii u noolan isla wasiirkii ama wasaaraddii ama isla xukuumadduna ay fuliso maxkamaddu ma wax gaaray sameeyeen horta dowladda ka soo horjeeda ilaa cigaal ilaa iyo abdiraxmaantuur ilaa intaan joogay yaa miy sameeyey ma jirto haddii ay kalsoonida ay garsoorka bulshadeenu garsoorka ku qabaan ay meesha ka baxdana waxa imanaysa bulshadii waxay samaynaysaa power of abuse in ay sharciga iyo qacanta ku fushto haddii sharciga qacanta lagu fushadana waxa dhacaysa waa kees baa dhacaya qas baa dhacaya kidnaamin baa dhacaya dil baa dhacaya qas baa dhacaya laystilaa dhacaya haddii laystilo oo uu dhacana waxa weeyaan dagaal baa imanaya haddii uu dagaal imaadana destroying of society bulshadii way burburaysa yay u garqaadeen maxkamad maxkamaddu waxa wey marka la doonayo inay arrin dastuuriya eegtaa ama sharci waa in laba qof u yimaadaan oo laba dhinac u yimaadaan yaa u yimid iyadun baa isku timid iyadun baa intay isku timid falistoo tiritan inama anfacayo waxaan weydiinay madaxweyne hay-adihii madaxa bannaanaa waa inaad madax bannaysaa garsoorka iyo gawdhe intaa orod maaya iga joojiyo intaa naga jira waan ka baxay intaas ka baxaya garsoorka Soomaaliland ma yahay mid madax bannaan imise jeer ayaa la isku dayay in la madax bannaanaysiiyo garsoorka yaa hortaagan oo dabaraada ku ah in madax bannaani buuxda la siiyo garsoorka dalka dhaqaale intee le'eg ayay dalalka shisheeye ku bixiyeen si loo helo garsoor madax bannaan haddii la waayo garsoor madax bannaan maxaa ka dhalan karaa sidee ayay u dhisan yihiin garsoorka dunida horumartay ee aynu kaga dayano dowladnimadu saamayn intee le'eg ayuu garsoorku ku yeelan karaa maalgashiga dalka ay ka samaynayaan shirkadaha iyo dadka ajaaniibta waxaanu helay intii barnaamijka aanu wadnay caddaymo rasmi ah oo tilmaamaya sida xukuumadda u faragelisa garsoorka dalka.